Dadyowga caalamka waxa ay ku kala duwan yihiin dabaaldegyada aroosyada iyo sidoo kaleete muddada loo dabaaldegayo. Soomaalida iyo qaar ka mid ah qowmiyadaha Carabta waxa ay xafladaha dabaaldegyada loogu talagalay aroosyada socdaan inta u dhaxaysa 3 maalin ilaa 7 maalin, halka qaybo badan oo ka mid ah reer galbeedka iyo sidoo kaleete wadamada kaleete ee qaaradda Ameerika ay u dabaaldegaan inta u dhaxaysa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc oo loo yaqaano bisha malabka. Bisha malabka waa fasax ay qaataan lamaanayaasha isguursaday isla markaana aqalgalay si ay ugu dabaaldegaan noloshooda cusub ay isla qaybsanayaan. Bisha malabka waxaa badanaa dadka reer galbeedka iyo inta badan jiilka qarniga 21aad ay u aadaan meelo ka fogfog dhulkii ay ku dhasheen, ayagoo damaashaad u aadaya dhulal iyaga markaasi ay aaminsan yihiin inay tahay goob indhaha u roon jacaylkana kobcinayso. Dhaqanka reer galbeedka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka, dhaqamada lamaanaha cusub ee fasaxa wada qaadanaya waxa ay kasoo bilowdeen horaantii qarnigii 19aad, xilligaasi oo boqortooyada Ingiriiska ay bilowday dhaqankani. Lamaanaha dabaqada sare waxa ay qaadan jireen socdaal loo yaqaano socdaalka arooska, oo mararka qaar ay u socdaali jireen asxaabtooda iyo reerahooda si ay u soo booqdaan eheladoodii aanan awoodda u helin inay kasoo qayb galaan arooskii. Taasina waxa ay noqotay goobta ay ka bilaabatay waxa loogu magac daray bishii malabka ama toddobaadkii malabka, hadba qowmiyadda sida ay u taqaano. Dhaqankan ayaa markii uu ka soo baxay waddanka Ingiriiska waxa uu kusii faafay qaaradda Yurub laga bilaabo 1920kii iyo wixii ka dambeeyay, waxaana looga yaqaanay dalka Faransiiska safarkii Ingiriiska oo ay ula jeedeen in dhaqankaasi uu ka soo bilowday dalka Ingiriiska. Dhaqankani ayaa inta badan waxa uu ku salaysnaa lamaanaha isjeclaaday iyo sidoo kaleete haddii ay awoodaan inay wataan 2 qof oo kale, ayaga oo u safraya wadamo kala duwan halkaasi oo ay uga soo damaashaadayaan kuna soo iloobayaan waayihii kala fogaanshiyaha ee dhex yaalay. Taasina waxa ay sida khubarada ay sheegeen ka caawinaysaa labada lamaane inay isdabeecad fahmaan, weliba aayatiinkooda dambe iyo taariikhda ay ka caawiso inay isxusuustaan. Marka loo eego dareenka casriga ah iyo sidoo kaleete marxaladda dhabta ah, waxa ay noqotay mid cid walba oo caalamkan hadda joogta ay ku haminayso inay fuliso. Dhaqankan waxa uu keenay in lamaanayaasha ay u safraan goobo kala fog, weliba iyagoo calmanaya inta aynan isguursanin ka hor goobta ay u aadayaan bisha malabka. Dadyowgii dalka Ingiriiska ku noolaa ayaa waxa ay safar u aadi jireen dalalka sida Faransiiska iyo Talyaaniga, halkaasi oo ay kusoo qaadan jireen bishooda malabka ama honeymoon waxa loo yaqaano. Sida caadiga ah, maalmaha bisha malabka waxa ay bilowdaan habeenka ugu horeysa ee lamaanaha aqalka ay galaan ilaa laga gaaro 4 isbuuc ee ugu dambeyso. Dhaqankaasi waxa uu noqday mid caalamka oo idil ku faafay, weliba qaaradda Afrika ay soo gaarsiiyeen dadkii gumaystayaasha ahaa ee u yimaaday qaaradda Afrika inay gumaystaan. Xilligaasi oo dadka reer Yurub ay u fahansanaayeen qaaradda Afrika inaysan ka jirin wax cilmi ah ayaa dhaqankani la keenay. Taasina waxa ay ka qayb qaadatay in gumaystihii markaasi ka talinaya wadamo fara badan uu ku faafiyo dabeecaddaasi, taasi oo markii dambe noqotay mid looga dhaqmo inta badan wadamada qaaradda Afrika. Dhanka Soomaalida haddaynu u soo laabanno, dhaqankani waxa uu soo socday muddo 1 qarni ku dhow, waxaana la sheegaa in Soomaalida uu uga yimid 2 dhinac oo kala ah dhanka Carabta oo ay xiriir wanaagsan la lahaayeen iyo sidoo kaleete gumaystihii gumaystay dhulka Soomaaliyeed. Haddii aynu ku hormarno dhanka Carabta waxaa la sheegaa dhaqankaasi in ay ka keeneen raggii dhulka Carabta u safray ee 2 siyaabood midkood u aaday. Qaar u aaday waxbarasho iyo sidoo kaleete kuwa u aaday ganacsi, dibna ula soo laabtay dhaqankii Carabta iyo sidoo kaleete waxyaabo markaasi aanan laga aqoonin geyiga Soomaaliyeed. Qaybta kale waxa weeye gumaystayaashii dalka Soomaaliya gumaystay oo kala ahaa Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska. 3dan wadan oo ahaa 3dii ay kasoo askuntay bisha malabka waxa ay dhammaan geyiga Soomaaliyeed ku faafiyeen dhaqankani ahaa in la galo waxa loogu yeero 7 oo 2 qof ee iscalmatay isku cusub ay muddo 7 ah guriga ku dhex jiraan. Lamaanaha markii ay wada aqalgalaan waxa ay guriga ku nasanayaan ilaa muddo u dhaxaysa 3 maalin ilaa 7 maalin, taasi oo looga gol leeyahay inay si fiican isu fahmaan lamaanaha isku cusub, balse
inay lamaanaha ku nagaadaan guriga waxaa laga soo minguuriyey dhaqamadii aynu kor ku soo xusnay, waana mid ka fog dhaqankii hore ee sii jiri jiray. Laakiin waxa ka duwan dhaqanka reer galbeedka ee ay Soomaalidu iyaga la yimaadeen oo ay ku soo darsadeen ayaa waxa ay tahay in marka toddobada ay dhammaato, gabadha loo saaro shaashka. Sidoo kaleete, waxaa jira qowmiyado fara badan oo qaaradda Afrika ku nool oo iyagana sameeya dhaqankan ah toddobada ee guriga la isugu geynayo labada lamaane ee muddo ku joogaya. Waxaa ka mid ah qowmiyadaha ku kala nool dalalka Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda iyo Burundi. Inta badan waxaa la sameeyaa labada qof ee lamaanaha ah guriga ayaa la isugu geeyaa, kadib muddo isbuuc ah ayaa laga maqnaadaa. Marka dib loogu soo noqdona waxaa la weydiiyaa ninka inuu gabadha ku qancay iyo in kale. Markaas kadib ayaa arooska la dhisaa. Taasina waxa ay uga gol leeyihiin qowmiyadahaasi sida ay iyagu sheegtaan in guurka uu ku waaro oo labada qof aysan marka horeba intay hore iska bartaan dibna aysan uga kala tegin. Laakiin Soomaalidu maadaama ay tahay dad muslimiin ah, dhaqankoodana ku adag, labada qof ee guriga la isugu geynayo marka koowaad waa la isku darayaa. Muddo 3 ilaa 7 maalmood ah kadib ayaa shaash saar loo sameynayaa, taasi oo looga gol leeyahay in xafladii arooska lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale Soomaalidu waxa ay sameeyaan in muddadaasi gabadha laga caawiyo hawsha guriga, balse markii ay muddadaasi dhammaato, ayada ayaa guriga la wareegaysa hawshiisa. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaali fara badan oo qurbaha u hayaantay ayaa dalka dib ugu soo noqday. Waxa ayna la soo laabteen dhaqamo kala duwan oo ay weliba ku jirto dhaqanka ah toddobaadka malabka, kaasi oo inta badan dadka lacagta leh ee Soomaalida ah ee ka soo noqday qurbaha ay ku soo qaataan wadamada markaasi iyaga ay xiiseynayaan. Sida ay qoreen taariikhyahanada, waxaa kaloo jira qowmiyado kale oo iyagana Soomaalida bahwadaag la ah oo dhaqankani dhaqan u dhow sameeya. Waxaa ka mid ah qowmiyadda Booranka oo iyaguna caruuska iyo caruusadda u diyaariya muddo isbuuc ah in lagu hayo guriga. Isbuucaasi oo ay ugu talagaleen isbarasho oo uu ninka gabadha ku tijaabinaya dhaqankeeda iyo sidoo kaleeta habsami wanaageeda. Maanta dhaqankani toddobada ah waxa uu noqday mid geyiga Soomaaliyeed dhan looga dhaqmo. Haddii gabadha la guursadana ay qasab tahay in 3 ama 4 loo sameeyo shaash saar. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa fikirkii ahaa halkee ayuu ka soo bilowday toddobada la galaya ee arooska kadib. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.